Hanbalyo. Somaliyeed never gave it to Hanbalyo and I out. Hanbalyo Somali guula u jeeneena sidoo kale yeah happy independence day sidoo kale waxa ka qan brother kana wa dawla adigina soo dhawaada adigina martina ay caaw afade ka sidan tahay naska atoma oxideena aw nerogu way ka dhacaysay mar dhawaan ka imaanay maasha Allah koodu Lulyo kale ilaab oo guys taamay maayo du asani ani go dc ah hay adeerkay qaliyo waaye abay dis waaye shiis waaye oo seeto ya Hanbalyo suulal Hanbalyo marka caaw hana loo bdaala and wal dega koodu Lulyo so no hard feelings we love Somalia peace gul iyo gubnimo yey wa ka qadnay amir cade ana haa ku sheegay ana haafada saaya haa badba iyo cid la qol sheegay waay brada baa halka iska ma salaamoon ati wa ka qadana puta ila Hanbalyo Hanbalyo Muhammad Deeq Noor adba ma san tahay brada een aa waxa marti ku nahay oo rasid mudan reerkay qaliya een oo hodan walaalay jiin ana adeer iyo ah adeerki facebook isa ayaan marti ku nahay Hanbalyo tu walaalo asxaabta halkaan idin kaga soo hanbaliyeyneena aad ma tiin malaa insha Allah ujeedaya dadarkiisa laakiin uma jeedo raqayo oo kusalaadna ahay Hanbalyo Amir Cabdi Italia sidoo kale Yaasir Salaan sare gurwade gurwade aa magacaaga waxa waa sidan yaan waan ku Hanbalyo Hawar Yarwaay Salaam hal macaan Maxamed Ceelo sidoo kale Hanbalyo ayaan idin leenahay dib ahaan tiinka عيد مبارك تو ولا الله عبد الرحمن عبد الرحمن علي عيد مبارك عوا هذين كل مدوبي وهذين كل جبلة كوفريد اي مركز فرنما القاتم يا اي جايز what's up فقيرة سما والله ودنيين يس ودنيين دولة نموغ هاو يرقلا هاو يرقلا هاو نهاي هاو يروان نهاي ولالو وحقيبو والدان لو يهي والدان نهاي وحكستي نودي من مركز اصحابتا او شاكينا اصحابي Hanbalyo ميلو البو ادا فهدوني دكا جوكتان سيدي عيوانكا كو قرن بعا وحامرتكو نهاي oo aan aad ugu mahadcelineyna walaal hal mar ii qosol daa daxaatay aa lagu dhahaadi waay limaantay walaaladeeda ay qosol la taatay ee waxa marti ku nahay ee adeer macaan in facebook isa aan umar wadoonahay brada
halkan inaan idinkaga soo hambalyeyno oo aan munaasabada kowda luuliyo farxadeeda idinla wadaagno oo mataqaanaa maasha allah aan usoo galnay, inkastoo waqti dambe inoo tahay, haddana qiiro iyo farxad iyo ciid iyo maasha allah seexa la anahayba. Marka waxaan isdhahnay saaxiibadiin waqtigiina qaali ah la qaata, la sheekeysta, isku hambalyeeya, farxadda isla wadaaga, maasha allah. aad baan kaaga qaadnay Saciid Cali Cartan, filimaantiinana aad baan u jeclahay yiri sanadka ayaan su-aasha silsima weydiiye brother maya meeshaan qolka oo gurdoonka ma aha walaalo wiiba caawa habeenkii kaftanka ma aha soo maaha caawa habeenkii hambalyada aad iyo aad kooda luuliyo farxad ciida kooda luuliyo wax dhan marka caawa inaan farxad ila qaada rabnaa princess muna amiin sharaf aad baa umahadsantahay sidoo kale abbaa ilaahay ku xifdiyo adigana arma ilaahay hadashiin muu dhahay eebo waan ku kana waa daldal muu hayna hahee waa kaa si fiicanan wejigiina hee maxaa qabaa wejigay saabeebo diyaaraa tahay makeupka iga toosisaya saasaaeeaadaseesheegtay wacalaykum asalaam axmedqurxoonyee saasaa kaa rabaa oday qoslaaye saas usii sheer garay se dadka dhan caada noogala qayb qaataan aad iyo aad maan dhahay gacaloy kooda luuli oo dhaha hee maxaasoodahaywaxsheeg lagu kala oda marka sheeko been diyaar oo ma ihi maya sheeko beenid oo farxaddana la qaybsatid oo kooda luuliyo oo maasha allah laakiin haddii aad baxaysidna celin ma jirto wayna ka noo community u dhahay fahad yuusuf wadani waa idin salaamay ina adeerayaal hambalyo caawa habeen farxad leh sidoo kale hambalyo walaal sidoo kale caawa habeen farxad leh abwaan qanciye xidiga sweden hambalyo ayaan adiguna ku leenahay aad baa umahadsan tahay asxaab badanaa nagu soo biireen waa soo dhaweyneynaa weli heesihii wadaniga ah hodana caawa dj noo ah heesihii wadaniga noo soo wadaa maasha allah maxaa loo yaa liiga aroosay ayaad u egtaa kulaa maxamed amiin brada waxaa haynaa farxad hambalyada kooda luuliyo ciwaanka ciwaanka kor ku qoran kor hataa soo akhrisay waa arkaysaa waxaa haynao waalaykum salaam brada soo dhawow kooda midowday hodan intaada noo daarin su-aalaa rabaa inaa ku weydiiyo hees mu ku dhahay heesta laftirkeeda lagama maarmaayo okay sheeka ku hayaa caawa kowdi luuliye waaye heesihii wadaniga ahaa ama gabay wadani ah ama wax uun wadani ah ama daawadayaashana daawanaya asxaabta nagu xiran maxaad markaasi u sheegi lahayd maadaama codka xuya dhibala hees wadami isku dayaalaakiin ceeb waayo heesta wadanigaaba khalqalooca ku jirta anyways toostoos ku diirsatay anatiihina taadaranay taageera waligiine kooda luuliyo maxaa dhacaya kulaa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 a
toos aad iyo aad ahaa iima wacaysano laakiin ani ayadaba ku haay saldaha wakasa anigana samira ku magac dhala laakiin you know home time magiciisa waa hodan ha hodan samira ugu wici kartaan in soomaaliya waagaan joogi jiray magaalada muqdisho naarab la kula oh my god magaalada muqdisho waagaan joogi jiray ha in raadiyaasha dhan idaacadaha habeenkii oo dhan ilaa subaxii intuu waaga ka baryaayo in mashaa allah wow heestiya kofkan heesti
علنكيد وعين محمد صلبا علنكيد وعينه إنقاك نوا عركو كلي إن عمدنا لهين عاشقي عاد بادوغو ما هاد سنتهاي محمد ثابت ومركز مصر ما شاء الله عاد بادوغو ما هاد سنتهاي بدك غارو يقنروي ماركي شاية كان كوود هو ذلك مغدي شاية والله وبالله وطلاه ودنا لماذا لبتا أحضر شعيرك لبتا أحضر إن متقانا صوماليا واجي أنجوغي إذا عادها تلفشينا ذا ميلكاستا شعبك دوكاما ذا أفرو ويو أتك تد صباحاس أم هبينكاس وحا كداران هيستا كود لوليو إيه؟ حا كداران كوده أيه؟ إن مرحي آذان كاقا قاضي واشقاليه اسكدها اوكي وياي بين ما هو حافظ واجونا أنا كده ما كود النهاي إن مركا كيني مركا إما ذي نيروبي إن ما أنا أركن ميل متقانا إلا هذا يكشف أنت هذا لحي لباتن كجونا لصودا في تدبي لباتن كأسيدو كلا لصودا في أو جبوتي كود لوليو أو متقانا عاوة إلا بدي إله إدمو هدنا عاوة حفلة واتقني والس حسوسي ودني نماذي قيمها أي لهي تاريخ دي والاقي شيكي هيسي ودني قا هوانا لو داري ماشا حفلة دي مركان كسو تقنا نوغو دن بيسي با ما قراتي نيروب لو قولي قوة عاوة انك قيب قلني إن سؤال عاوة محيه دوحة كلها يابك بندي اكو سأعرقتي حالفة كوز اللولي هورت صومالي بضان أنوغو أهان كقيب قلني حوغو صومالي دا قفل با أوادو ليا حي باور أقارهو ليا حي عموسا كالفريستا حوغا استوسيا والاقا كريواي هورت بروبلام يرو أوچري كاسو أها لكن كلي قود وحان كسو ودا جعلادو أي كسي مناين هوداني دادو دو الدنيين أو هستي عالنك أما هستي قرنك مركي مقلان أما بما شاء الله وذقي ريسان وفرقك وذك عاي أو هذاني بين مشيقي وحان مرقاتك أها وحان مرقاتك أها أذيقو هذان أحاوة إنا أكي والله بلا أذيقو قي ريسان أناك حتى يقصي قي ريسان هستي عالنك وركي لقادة إنك استو حوغا كيان عطاه مهنو حوغا وذنك أرى أغلي نقوني إنت سانا أنجوني لكن ستيل صومالي كما مرمنا صومالي بانا هني وده كان مرور باجع لنا بربر يوحول بقربات قال كجرتو ستيل صومالي بانا هنا باي دي كان سو جيدنا سو دي علنك أو لشيغبو محاسو جينا وانا استاقنا وانا قعنت سارنو علنك لقادنو سو أنا قلت مرور بحاجع على صومالي إنينا وانا قطعو وده كان كلها بانو وده كان لو سد الحيس جيرني أنا وده كان قطعين هاي سؤال ولي يا مقدشة ما عرفتها ما تكتها والله بين كل شيء قايل مقدشة أنا وحاجة وين دي هالمالين سو على كلا نسيب ذي أدي هذا لو كلا نسيب بذي يا أريك ما حاول مقدشة صار سجوا يا تعال قلنا والله سجوا أنت بدل ما يشام حلو جي قناة ضعف سومالي قفون أما ما شاء الله عليك سومالي كرم كرم جج جج عم كهذلو هذا وأمين واي أنا أنت صنو ماشان إيجوكتو إيكو كورتو إيكو بربارتو إيكو أقليه ستي إيو هادانا سيدا متقانا صومالي جيدو ويهاي سيدا إي صومالي قوان ليس ما أخاني وحاكو قياس صاحيبي إي هادانا تاس وحاكاقا سيداران هورت اللو بس نجير مستدح سنجير أهل مركا أنت إيمانس رايت هادي ملاسو أنا دوري لباتن سنجوكتا أنا إيقان وحاجوغا سديس سنو كدوات انت حد مقدش موغ هينا انا شلك سوتك امال يا دقيقه دقيقه ساعه ساعه وقت فاصي هلك مالين ان مقدش تغى وحال ايغا سو دويي سي ما شاء الله اه الا اي حد وا وحيت سومالي وحتى اغنا مر لبات ان كلاتو اجعل الله يعلي ودنكيغا امين والله اي لوف انا غدان سيد لي سو دويي شرفت لي از لايك هوم هوم مركز ابو دريمين هوم جوجو
hal maal macquul ma aha waxna marayno sheega lagu dhaa soomaaligana saana ugu hadlaysa muqdisho hal maalna tage ha wallahi hal maalin actually inta badan waxa jooga gaalkacyo aan xogaa ku soo daahay sho waxa jooga bis one day bis oo qofa isbitaal aan ka soo bixiyay oo isbitaalka madiino isbitaalka madiino dhan la soomaaliga ka saabare soomaali dhan lagu sheegay isbitaalka madiino la ka saabay shaqada ay wax soo laabtay maalintaas yacni airport-ka tagtay isbitaalka tagtay maalintaas soo transit ma ahayd maya maalinta dhan waa joogay subax kale diyaaradan ku soo noqday dana gaalkacay ku soo laabtay soo like waka ha arile dhew mis soomaali aad iyo aad baa ugu xisa waa jecel soomaali aniga wa laakiin xogoo kiyaanada anaga noqoto ina kiyaanimada kaas u cilmi soomaalnimada kugu soo cilmi waay maana yes en code lulyo na inta jeero nairobi aad joogtay oo aad aqli lahayd oo qof matqan xaflad ka qayb qaadan karo qiimaha code lulyo ay leedahay garan karo tagi karo xafladas matqana waqti dadka la soo qaadan karo inta ahayd inta jeero yaani aad ka qayb qaadatay wallahi hata rabeen ma sheegay kowdu lulyo waxaan ka qayb galay shan mar 5 times oo wada nairobi ah ha okay ani kowdu lulyo laba sano la soo dhaafay inay soo nooga soo aadaan jecelahay soomaa soo indiga qaranka oo ku salaamna walaalkay soo nooga soo aaday marka kambala mar aan joogay waa ka qayb galay nairobi saddex mar aan joogina waa ka qayb galay haa igu afar een walaalkay ama ay aamin ama hay aamin ani kulay hooyaday ugu soo barbaarisay luqada af Soomaaliga mar aan guriga joogana waxay di jirtay yaani lugu hadlin sawaxili english inta guriga ay u baray so danta waxay qasbeysa hooyaday dhe Soomaaligana barto so meesha Soomaaliga ka keenno waa meeshas haye okay so dadka qaar waxay leeyihiin yaabanta u sheegaysa waxay aamin la yihiin hodanay saa Soomaaliga ugu hadlayo qof sujuu Soomaaliga ugu baahdi kar laakiin yes aniga hooyaday maanta ayda ku shukrinaya kos luqad Soomaaliga ugu barbaarisina mar walba ku hadlo okay wax la barto inay tahay la ogaano meesha laga ogaano Soomaali ha hadda Soomaali after excellently sorry adeer ay maaday adeer caala marti ku aan baa adigii maana soo salaamaysto calaykum salaam waxba ka dhacay waa asal gabdheheen uu yiri yes salaan umar sidaad oo kale inay dadkeena dhan u gartaan fiicnaan lahayd laakiin qaarkood baa waxay leeyihiin war waxaadu ku hadal aad argde haye haye geli anaa ku ogey hada mambo ko asiste leo tuko live hapa Facebook tunawaambisha hali so tunawaambia watu wa karibu kabisa karibu leo ni special day sindio yeah leo ni special day leo ni wa Somali day unajua kabisa nakupenda so mimi sikupendi brade la kukaribisha lakini comment sawahili ya sawahili ya salamati oh jeda ya la sira abakula yaal siraya ruwa waxay ku haleysteen anaa marqaati ku waa way igu bansaa laakiin anaa marqaati ku waa waxba ka baqin iska awan kume wurda temo princess muna adeer ka saa iga dhihin tan walaal asparatiya amalanta bariye hesko de lulia la tarea sida la matani asparay ku yaal amalanta bariye waxaan ku fahmayna dhe ayay hada fahmayna ma kaas la fiya qurxo la aisha ya min sade I think you what maxaan ku fahmin baa waxaan ku fahmin qula ma sha Allah Soomaalinimada waa iga muuqataan guul Soomaaliya yeah guul tan taran tan tan maya walaalkay wax ay dhan ma sheegin maya waxay dhahay maanta waa maalin oo qaali ah oo kooda lulyo aan jilayno waa ni salaamina gaya yaani kooda lulyo jilinki afka iga soo dafayna aad ma jajilista caana waa qaftaan baadeen yaa sheeg laakiin fasay ina sabariga badan iga saxday dadka oo sheegay biyaadi abateeda ka taay wali yaray ma kaasi sera ay sheegay sabar ka sheegay been ay iga sheegin best kooda lulyo aan baarin yaa thanks laakiin jakuulada Hi Lulyo. Hi Lulyo. Chocolate. Oh my god.
meel walba aan joogno insha allah waan dhalaanayna guur soomaaliya. marka hadlays english ayaa ku dartay taas waa iska caadi kas meeshaa dhaqanka ka jira wadankan laga leeyahay mataqaanaa waxayba u badan tahabo in mix laga dhigo af carabi ciddii taqaana si wax liwa baran kaleena aksoo horjeedna anagu faanta caawa kooda luuliya noo tahay afaarahaas gruubkii joola uga sheekaysanayna xaggaa la aadeynamaka soo laaba taleefkaaga samiira mku aadiya oo yani manila hadashaa mise keligaani sheekee because taleefon anagala sii jeesatona ani waa xanaaqa marka taleefon keliga ayaa soo qaadano reer marqaalan iyo waxaas iyo meesha ma looga talagelin soomaali weyna caawa ka hadloonaa anaga cidina wax sheeg ma rabno waxaas ceeb waaye kulli xataa kulli dadka sheegoos dhan waxay caawa soomaaliya waaye kulli waa isgarabsada caawa garab waatan atis waa soo celiyo ka soo laabaa dhaa koolka ka soo bax reer beledweyne iyo reer hargeyse iyo reer boorna iyo meel alaala meeshaa tahay guuro wanaagsan ma fahante adiga af soomaali maba kasii sida sidee waxu jiraasamiro waa xanaaqeena walaa inta kaaga soo dhamaxmaba nadhihi kartid bo maasha allah oo dhaa saddexdeeda naag way ku fiirsan wayaan
We love you too, Abdi. meesha had buuran oo ka dhacayo waxaa dhahday waxaa jirjiray madfacal gabi jiray xabadaha yari jiray iyo laakiin hadda soom kula taan inay soomaaliya hor ay u hormartay ee badficiid wixii ee iska daysay qaraxyada iyo yacni soomaaliya waagii hore madaxweyneyaal markii la doorto wax markay mataqaanaa dadka ay ku faraxsan yihiin ama wax ay dhacaan waxaa mataqaanaa la ridi jiray madaafiic magaalada dhan way isqabsan jirta holac iyo uura iyo mataqaanaa dadkii hurdo la-aan ay ku dhacdo madfac meesha laga ridaa waa qeylo badanya hoobiyaha iyo foriyaha ciddii soo aragtaa aad taqaano cid kale ma looga sheekeena anaa ka gambi jiro waa igaabiya asaa igaabiya soo inta iga maraya soo inta iga maraya igaabiya sheeka ku haya marka hodane caa waxaa arka bulo leer aydoo bac laga siinaayo wallaahi bilaa been kuu sheegay caawa markaa arkay soomaaliya oo bulaleed laga ridaayo oo lagu celebration garaynaayo oo farxadda kooda luuliya la qaybsanaayo wallaahi waxaa ogaaday in soomaaliya ee marba marka kale ay soo fiicnaanayso ya intii madfac dadna ee seexawey lahaayeen dadna ee markaas nixi lahaayeen ay dhiilaan caawa intay la duqeynooyaa intay la baabi'inooyaa intay dhibka ka taagan yahay bulaleer meesha le ay ku ekaanay qayladeeda iftiinkeeda magaalada ha laga daawado raada naga aamusno waa kula dagaalaynaa wallaahi war ma rabnaa anaga ha walaa dadka dhan xanaaqe angireen oo soqorooyaan adaa codkaaga maqleen naga aamus waa celebration garenona may meesha braada qabiilkaba jiro gabdho soomaaliyeed okay marka caawa bulo leeraa soomaaliya laga riday waxyaabaha kooda luuliyo sanadkan ee isbishalku ku tahay waxaa kamid ahayd bulo leertaas meel kastoo soomaaliya wallaahi bilaa aqalka hoose qeybtiisa ugu koreysa tv-ga qaranka caawa ciddii life ka daawanaysay ya dhag kaas dalka inuu horumaray aad baa ugu faraxsanaa dalka inuu horumaray yaa diidaayo qof diidayso male anaga kow I'm very happy inuu soomaaliya horumar ee yeelato suun waa aadaya dj sita heesaa lagaa codsada anaga soomaaliya maanta waa isqabsataan ku dhahay qaraxyada yaryarka ay waxaasiyo markii laga reebo adduunkeena ka dhaca dhaco ma ahan adduunka meel walbo way ka dhacdaa dj heestkooda luuliya noogu tuur kooda luuliya dadka xasuusinayna waana macsalaameynayna hadan hal maalina soomaaliya kugu arki kulaa halka maalino ee tagta halka maalin aad taga miyaa braada omiye hoobiyaa ku gaabiyey miyaasu ya walaal waxaana soo jeediyey xilligan waa farxad aan ka qayb qaadanayno kooda luuliyo isma weydiyaa waa waxaas anaga su-aalaha qaar ma ka jawaabeyno ya dadka xigmada leh su-aalaha soo diraan waa ka jawaabeyna kuwa kale may soomaaliya toosoo daar dhiigi aa lasoo codsada
I got it. Yeah, see the color. Salute to brother. Yes, I know. Yeah.
iyo kooda Lulyo ay kaga tageen aniga iyo hodanba istaagara waligeen Soomaaliya insha Allah insha Allah aw habeen wanaagsan ayaan leeyahay insha Allah